boqor ahmed iimaan warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka somaliland ahna boqor kabeelaha gabooye oo warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu maayirka hargeysa ku eedeeyey inuu boob ku hayo codka bulshada deegaanka daami boqor ahmed iimaan warsame waxa kale oo uu sheegay inuu maayirku sameeyey xubno deegaankaasi uga ololeeya kuwaas oo adeegsanaya kharashaad lacageed oo uu soo dhiibay maayirku maayirka magaaladu halkuu 7 sanadood buu dhameystay uu iska faataxaysan lahaa jaaniska u baneen lahaa dadka kale ee reer Soomaaliland ama reer ku soo jeedaan noqdo ama ummada kale ee Soomaaliland ba ayuu kamu xishoone uu yiri mar labaad baan u sharaxay oo maayir baan hadda isku soo sharaxayaa taas in badan oo reer Soomaaliland way ka biyadiideen waxayna yiraahdeen muuna xishooneen taa waxa ka sii daran wabalbeelihii la iskugu tegey ee xukuumad iyo xisbiyo ay iskugu tegeenayeen warisa soo saara oo aan lahayn deegaan doorasho kale aan lahayn degmooyin u gaara aan lahayn gobollo u gaara saddexda sanduuq ee la dhigo daami iyo howlwadaag ayuu u soo sameystay guddiyo guddiyo magacaaba uu shandada lacag ah 400 kun ku jiraan lacagtii ummada ee moogtay cashuurta uu la soo galayo dadkaas ka gaajoonaya ee iska baahan uu leeyahay kaarar ma haysaan intuu rag soo sameystay ka shaqeeya komishinka xuquuqulinsaanka xubno ka shaqeeya oo in badanna aanu ka dacweyno xuquuqulinsaanka ayaa guddibaaba laga sameeyay la leeyahay madaxweynaha ee siiyay ee 400 degreeta ku soo saaray 400 boos boosas baa la idin siinayaa dhul baa la idin siinayaa lacag baa la idin siinayaa dad gaajoonaya oo beenta iyo dhibaatada iyo tacadiga lagu haya meesha mar allaaliya markaanu ku hadalaynaan waar waxaan ka daayna la leeyahay waa ardu xidhina ama waan ku joojar garaynaynaa codkan waanu iibsanay boqor axmed iimaan warsame waxa kale oo uu sheegay inuu erga uga yahay waxgaradka somaliland iyo madaxweynaha sidii looga qaban lahaa maayirka magaalada hargeysa codka deegaankaasi reer somaliland dadka insaag ee waxgaradka ee damiir kale xukuumadda madaxweynaha waxaan erga uga nahay warninkaa sooltiiko iyo ragga komishinku wato ee beenta u sheegaya maatidayada ee hadhiya habeen aan ka baxayn ood ogtihiin cabdiraxmaan 7 sanadood fadhi daami muu soo geli jiray markuu soo galayo saddex tuwaal buu ku xidhan jiray moogtahay xafadaas isagoo leh xafadani waa xafad moogtahay isagu wuxuu ujeedaba iyo wuxuu ka xidhanaya ma garanayno ayaa maanta hadhiya habeen aan ka dhex baxayn xafadii marka waxaanu leenahay warshantaa kuna yaala dil baanu ka geynaa adiguna ha ku ceeboobin musharax kalena iyona ku ceeboobin waxaan ku leenahay cabdiraxmaanow intaad ilaahay ka boqotid xafadihii aad u dhalatay haddii lagaa soo eriyey daami cod ka heli maysid marka kuwa soo diratayna cod ka heli maayaan boqorku waxa kale oo uu fariin u diray hay'ado kala duwan kuwaas oo ugu baaqay hay'adda xuquuqulinsaankana waxaan leeyahay international committee-ga caalamka amnesty iyo wixii u doodo oo dhan ayaan idu ka dacweynaynaa haddii aad naga qaban weydaan raggaa ku jira xuquuqulinsaanka haddaad u qaban weydaan siyaasadda way ka madax banaan yihiin wax kale way ka madax banaan yihiin waxa loo sameeyay hay'addan dadka dhibaatada haysata inay u gudbiyaan oo adduunweynaha ay ka qabtaan laakiin looma sameyn inay dhibaan dadka weliba sii jilicsan inay dhibaan oo ay ku joojargareeyaan kaararkiina keena ninkaabaanu codeynayna oo qasab ka qaadaan dee hay'adda looma sameyn waxaan ku caddaynayaa guddi buu sameeyey guddida xafadayada ayaa guddi soo sameeya dadkii loogu ballanqaaday ee la yiri kaararka ma haysataan lacagna waa la idin siinayaa dhulna waa la idin siinayaa ayaa ka buuxa xafada oo maalin walbaanu ka hadlay qaar ka mid a guddidii loo sameeyey qaar waxay xidhxidhayeen oo salaadiintooda xidhxidhay oo tiri dadka beenta iyo tacadiga ka daaya oo maxkamadda iyo xeer laalinta ayaa laga soo xidhay dhibtay ku hayaan isku dhacba xafadayadii ka dhex jira beesha ayadiibaa isku dhacaysoo la kala qaybiyey oo iminka mashaakilka ka taagan qaar waxay xidhxidhan yihiin qaar kale waa la soo dacweynayaa qaar waxay isku haystaan moogtahay budadiyo dhibaata isku haystaan marka dhibtaada maayirkaana gelinaya axmed nuur ciise
تلفزيون كبلشو هرجيسة معمل إن شركة الصمت لا يكون دافرتي وتشي إلا بعض أبال مرينت عشان تكون هذه ده تعصي كتيران توان باور عصب وهو ينطايا موبايله تلاجده قسالده تابلت لما أنتوا بع شركة سامسونج ذهب يدلحيس وتلاضع damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee e-dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel u soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee ugu gudbi doona wareega labaad تصال هان معمل قل قيبتا فريمها يا تلفن كاغا كدب نجلي تلفن كقفكا دوني سيدنا دو عريسيد أدقو أدري يا لمبر كشنكون وحانا دو قدري كرتاسي العقل عانا ببس بلاشا وحي فافاين تاسي دير نجلسو حليد لمبر كقابان صدح صدح صدح